ana ku bilownay gudoonka golaha shacabka ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u diiday inuu xildhibaanada uu kala hadlo mudukarris loo sameeyo dowladda Soomaaliya dhanka kale ra'iisul wasaare Roble ayaa sheegay in xukuumadiisa ay ku hawlan tahay doorasho la isku raacsan yahay waxa faahfaahinaya qodobkan Cabdul Qadir Jakarta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan aan caadi ahayn waxa ay ku yeesheen xarunta filla Hargeysa ee magaalada Muqdisho kulanka oo saacadii la soo dhaafay aad loo hadalhayay ayaa ajendihiisa waxa uu ku saabsanaa inuu hortago ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble si halkaas ugu soo bandhigo waxqabadka xukuumadiisa muddada 100 maalmood ah ee la soo dhaafay waxaana ka hor inta markaasi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu qodobada u jeedinay xildhibaanada golaha shacabka gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ka hor sheegay 104 xildhibaan oo kulan goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya looga baahan yahay inuu san ka hadlin arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya gaar ahaan guux siyaasadeed oo saacadii la soo dhaafay ka jira magaalada Muqdisho kaas ku aadan in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu doonayo in xildhibaanada golaha shacabka uu weydiiyo in markaas hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka loo sameeyo muddo kordhin 2 sano ah waxaana gudoomiyaha golaha shacabka uu markaas u sheegay ra'iisul wasaaraha ka hor inta uusan qurbada ra'iisul wasaaraha jeedinin in looga baahan yahay keliya inuu markaas golaha shacabka u soo bandhigo waxqabadka xukuumadiisa 100 maalmood ee la soo dhaafay yeeshee arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya ee golaha shacabka ka gudbeen ra'iisul wasaar waxaan kuu sheegaynaa hore ayaad u soo gudbisay warbixintaada iyadoo qoraal ah xildhibaanada way akhristeen waxaan rabnaa hadalkaaga inaad ku soo koobtid inta buuggaasi ku qoran oo warbixinta 100 maalmood ah waxaan kaloo kuu sheegaynaa baarlamaanka hore uu ansixiyey sharci doorasho ee waddanka lagu aado weliba mid keliya ma ansixin inay 2 sharci uu ansixiyey mid doorasho in lagu galo haddana baarlamaanka waajibaadkii dastuuriga uu lahaa ayuu ka gutay wixii doorasho ku saabsan annaga dhinaca annaga way ka soo dhammaatay waxaa looga fadhiyaa xukuumadda iyo dowlad goboleedyada heshiiskii 17-kii September lagu heshiiyey heshiiskii doorashadii dadbaneed ee baarlamaanka federaalka uu ansixiyey fulinteeda loo fadhiyaa sidaa daraaddeed wax doorasho ku saabsanna warbixintaada inayna ku jirin ayaan kuu sheegaynaa dhinaca kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo khudbad u jeediyey golaha shacabka ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo la isku raacsan yahay waxaan soo dhaweynayaa dadaalada lagu doonayo in isfaham buuxa laga gaaro arrimaha doorashooyinka anigoo xoojinaya shirkiga wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda in la qabto 15-ka sida aan hortiina hore uga ballanqaaday waxaan u taaganahay hirgelin doorasho xor iyo xalaal ah xukuumad ahaan waxa waajib shaqo naga saaran yahay hirgelinta doorasho hufan xalaal ah la isla wada ogol yahay waxaan hortiina ummadda Soomaaliyeed uga cadeynayaa inaan u taaganahay hirgelinta doorashada iyo inaan wixii caqabada ah aynu hor yaalla ka wareejino fududayno cidda u xil saaran u madax bannaanaato awood siino guddiyada doorashada iyo hay-adaha kale ee shaqada ku leh waxaan ku dardaarmayaa isku duubni walaalayaashay Soomaalida iskaashi wada shaqayn wanaagsan waxaan ku dardaarmayaa idinkala dardaarmayaa walaalaha xildhibaanada ah in qof kasta oo muwaadin ah kaalintiisa ka qaato marxaladan kala guurka ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya inkastoo bishii December sanadkii tagay 2020-ka uu dhammaaday muddada xilheentooda ayaa haddana waxaa la filayaa inay sii joogaan shaqooyin kala duwan ah ay qabtaan sidoo kalena sharciyo kala duwan la horgeeyo si ay u meelmariyaan ilaa inta laga heliyo baarlamaan beddela dhanka kalena gudoomiyaha aqalka sare ayaa war ka soo saaray shirkii uu ku dhawaaqay madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida qodobkan tafaasiishiisa aynu ugu sii dhammaystirayso shukri caabe
gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa soo dhaweeyay soo jeedinta dowlad goboleedka Puntland ah in shirka ee lagu baaqay 15ka Febraayo ee 2020 lagu qabto magaalada Muqdisho halka madaxweyne Farmaajo uu dalbaday in lagu qabto magaalada Garowe gudoomiyuhu wuxuu kala ku baaqay in la wada ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka iyo in dadka Soomaaliyeed la badbaadiyo qoraalka ka soo baxay gudoomiyaha aqalka sare ayaa waxaa lagu sheegay in shirkaasi uu codsanayo inay goobjoog ka ahaadaan ururada bulshada rayidka beesha caalamka iyo si looga arinsado badbaadada dalka heshiisna looga gaaro habraacyada lagu meelmarinayo doorashooyinka loo madalsan yahay sida aad la socotaanba waxaa dhamaaday muddo-xileedkii madaxweynaha iyo ee kan baarlamaanka federaalka iyadoo aan heshiis buuxa laga gaarin qabashada doorashooyinka heer federaal saamilayda siyaasadeed ayaana ka wada qaybgelin shirkii ay isugu yimaadeen madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir arintaasi uu dalka gelisay xaalad cabsi ah ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay gudoomiyaha aqalka sare ugu dambeyn gudoomiyaha golaha aqalka sare ayaa qoraalkiisa ku sheegay inuu taageerayo go'aan walba oo dalka lagu badbaadinayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka oo ay soo saaraan musharaxiinta xilka madaxweynaha dowlad goboleedada dalka bulshada rayidka iyo beesha caalamka qoraalka ka soo baxay gudoomiyaha aqalka sare ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli loo balansan yahay in mar kale la qabto shir u dhexeeya madaxda dowladda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ka uu xalay iclaamiyey madaxweynaha muddo-xilheentiisu ay dhamaatay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayahay warka fiidnimo ay la socotaan markaana Mareykanka ayaa waxa walaac ka muujiyay muranka ka taagan arrimaha doorashada ee Soomaaliya gudoomiyaha gudiga xiriirka arrimaha dibadda ee aqalka Mareykanka ayaa sheegay bayaan uu ku soo saaray xisadda ka aadan ee Soomaaliya ee doorashooyinka la isku mar leeyahay Mr. Bob Menendez ayaa waxa uu ku sheegay kadib markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka dhamaaday waqtigiisa xilhaynta ah in la gaari waayay heshiis ku aadan qabashada doorashooyinka ee horey loo mudeeyay senatorka ayaa bayaanka uu soo saaray ku sheegay waxaanu ka walaacsanahay xisadda sii xoogaysanaysa ee ku aadan doorashada Soomaaliya iyo qatarta dhabta ah ee ku jirta inuu dhiigo ku daato ismariweega hadda ka taagan arrimaha siyaasadda khilaafka jira ee u dhexeeya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hoggaamiyaha maamul goboleedyada iyo mucaaradka Soomaaliya waxa uu halis ugelinayaa dadaalkii adkaa ee dadka Soomaaliyeed ay u soo mareen horumarka dhinaca siyaasadda iyo qalalaasaha laga gaaray 10 sano ee ka hor ee la soo dhaafay taasina waxa ay qalqal gelinaysaa xasiloonida guud ee Soomaaliya aniga oo og in ay Al-Shabaab ay raadin doonto fursad kasta oo ay ku abuurto qalalaasa siyaasadeed si ay u sii wado ololaheeda argagixiso waxaanu dhammaan dhinacyada arrintan ay quseyso ugu baaqayaa in ay si degdeg ah ay ugu tanaasulaan danahooda siyaasadeed ee gaarka ah ayna xal ay ka gaaraan qodobada ay weli isku khilaafsan yihiin ee la xiriira doorashada iyada oo dib u dhac uu ku yimid saameynta lagu sameyn lahaa doorashada Soomaaliya heshiis walba oo noocaani ah waxa uu salka ku hayaa mabaadiida cadaaladda ku dhisan ayna faa'iido ugu jirto dimuqraadiyadda xisbiyada badan ee Soomaaliya inta badan dalalka taageerada siiya Soomaaliya ayaa uga walaacsan aada xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya waxaana lagu dhir sugayaa shirka Farmaajo uu isugu yeeray madaxda dowlad goboleedada iyo maamulka gobolka Banaadir markaana dowladda Kenya ayaa waxay ka digtay saameynta ka dhalan karta hadii uu sii dheeraado khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya markaana waxaa soo koobay Cali Xasan Cali Kenya ayaa mar kale ku celisay inaysan farigelin ku haynin arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyadoo dalbatay in kala fadhiga 978 ee golaha nabadda iyo amniga ee midowga Afrika isugu yimaadaan si ay uga fiirsadaan xaaladda ka jirta Soomaaliya iyo howlaha howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxay ku diiday sheegashada farigelinta arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo ay sheegtay inay tahay been iyo marhaabin joogitaanka ciidamada Kenya ee Soomaaliya kaliya ma ahan dhiirigelinta baahida loo qabo in la xoojiyo nabadda gobolka iyo qaabdhismeedka amniga laakiin waxaa ogolaaday golaha nabadda iyo amniga ee AU iyo golaha amniga ee qaramada midoobay ayaa lagu yiri bayaanka Kenya waxay sidoo kale ka codsatay golaha inay ilaaliso isku dayga lagu doonayo in lagu carqaladeeyo khilaafaadka ka dhex jira
danayaasha kala duwan saaxiibada Soomaaliya iyo gobolka isku dayga lagu doonayo saameynta wanaagsan ee AMISOM ama bixitaanka AMISOM ee Soomaaliya Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhaxeeya khilaaf diblomaasiyadeed oo curyaamiyay xiriirkii amniga waxbarashada iyo ganacsiga labada dal ee dariska ah warka fiidnimada ay la socotaan weli risaala markaan diyaarada ayaa dab qabsaday kadib markay kooxda xoutiyiinta ay weereen garoon ku yaala gudaha waddankaasi Yemen isbahaysiga uu hoggaaminayo Sacuudiga ee dagaalka kula jira fallaagada xoutiyiinta ee dalkaasi ayaa sheegay in kooxda Yemen ay weerar ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee Abra taasi oo sababtay dab ka kacay diyaarad rayid leeyihiin oo teelay gudaha garoonka xoutiyiinta ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarkaasi wax yar kadib afayeenka militariga ee Yehya Saria waxa uu sheegay in ay fallaagada ay adeegsadeen 4 diyaaradood oo ay ku rakiban yihiin bambooyinka si ay u bartilmaameedsadaan garoonka diyaaradaha ee Koonfurta Sacuudi Carabiya bartilmaameedku waxa uu iimaanayaa iyada oo laga jawaabayo duqeymaha cirka ah ee sii socda iyo go'doominta arxandarada ah ee lagu hayo dalkeena ayuu yiri Saria isaga oo xusay inay xoutiyiintu ay u arkaan garoonka diyaaradaha mid military oo aysan bartilmaameed u ahayn rayidka sidoo hadalka u dhigay dawladda Mareykanka ayaa sheegtay inay Sacuudi Carabiya kooxaha ay taageerto ee dagaalka ka wada gudaha waddankaasi ee Yemen inay ka joojin doonto sahayda military ee siyaan isagoo madaxweynaha dalkaasi Mareykanka u magacaabay safiir u fadhin doona dalkaasi Yemen waxaa la sheegayaa inay xaaladu haatan isbedeli karto iyadoo taasi ay ka sii dareyso kooxda xoutiyiinta ayaa waxaa loo arkaa inay yihiin koox argagixisa laakiinse waxaa Mareykanku uu sheegay inaysan ahayn kooxdan koox argagixisa waxaa kala hore ka sii hadlay arrintan oo Mareykanku ku eedeeyay inay dalal badan oo qiliijka ay taageeraan ay ka soo horjeedaan taageerana siiyaan Sacuudi Carabiya sidoo kale dawladda rayidka ah ee dalkaasi ee Yemen waxay taasi noqon kartaa mid ka sii dari karta xaaladda waddanka maadaama boqolal milyan oo qof oo dalkaasi u dhashay Yemen ay waddanka iskaga carareen waxaa la sheegay in qof walba oo waddankaasi Yemen u dhashay ama gudaha waddankaasi ku sugan u baahan yahay gargaar bini'aadantinimo hay'adda cunnada adduunka ee WHO ayaa sheegtay in dadka dalkaasi Yemen ku nool ay aad macluul ay u hayso iyo sidoo kale baahi bini'aadantinimo midii ugu sareysay qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii fiidnimada aad kala socoteen risaala Muqdisho Soomaaliya wixii wararkeena ku soo kordha dhageystayaal waxaad kala socon kartaana boggan kulanaha internetka radio risaala.net warka fiidnimada waxaa soo saaray Maxamed Cabdi Cali waxaana hay Maxamed Cabdiraxmaan ee nabadgelyo midnimo AC and DC store mudana si kalaad maanta tahay maxaa ku aad maanta tahay maxaa ku aad maanta